jaaliyadda haweenka ay ka soo jeeda gobolka awdal ee ku dhaqan wadamada Britain iyo Holland ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen guddiga gacanta ku haysa dhismaha wado isku xirta dhulka buuraha iyo xeebaha gobolka awdal sida warbixinta ku faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Boorama nooga soo warrama Cabdi Fataax Axmed. Haweenka jaaliyadda gobolka awdal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalalka UK iyo Holland ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen guddida dhismaha wadada isku xidha dhulka buuraha iyo xeebaha ee gobolka awdal ee loogu magacdaray wadada Turki waxayna deeqdan ugu talagaleen sidii loogu dhisi lahaa wadadaasi waxana deeqdan wakiilka ahaa oo ay haweenkan soo wakiisheen Marwo Caashe Cabdillaahi Kaluunle iyo Marwo Qadra Cusmaan Ducaale waxayna ka sheekeeyeen cadadda deeqdan lacageed ay ka kooban tahay. Sultan Abshir oo ku hawlan wadada Turkiga lacag deeq ah oo ay soo direen haweenka Leicester ku nool wadanka Britain ee lacagta oo ay iska xil saartay soo ururinteeda ee Maka Cabdillaahi Warsame aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu daro iyada iyo inta kale ee gacan ka geysay qadar lacag ah qadarka lacagta ah oo ah kun iyo saddex iyo siddeetan dollar ayaan suldaanka ku wareejinayaa. Horumarku desaan buu u socdaa sidaabuunu iskugu daba jiraa waanan helnay intii horena waan ka helnay meel walba waan ka helnay inkastoo maanta ay London ay ugu sii horeyso inta ugu badan oo haaya waan ka helnay kuwa kalena way noo soo ballan qaadeen walaalahayo dalkeenna cid uma maqna ceedna uma qodna inaga u maqan. Sultan Abshir Maxamed Ducaale oo gudoomiye waxa guddida dhismaha wadadaasi Turki ayaa deeqdan gudoomiye wuxuuna u mahadceliyey haweenka ka soo jeeda gobolka awdal ee ku dhaqan dalalka UK iyo Holland ee deeqdan lacageed soo gaarsiiyey. Waxa weeyaan wadadan hawsheedu day inay ilaa soo socotay meel fiican bay imiga marasaa. Waxa weeyaan inta badanna waa gabdho wadada waxa sameeyaa inta badan. Malaa xaaji ka booda ku jira wax raga oo mar maaragtaa lacag yar oo fiican soo diray waa gabdho uun waxa wadada sameeyaa inta badan imiga aadda kadib gacankaaga ma shaqeyno nusaan horeba u sheegay waxa weeyaan cagaf baan hadii Ilaahay ka dhigo intaanay bishaasi dhamaanayn lagu dhaxarko aan aad iyo aad ugu rajo weynahay oo maaragtaa baycadu cagafyadii baa wada shaqeeyeen inta badan oo barigaas wadooyinka laga shaqeeyaa marka cagaf baan imiga wada hadal ku wada jiraa waxaana ku rajo weynahay inta bisha ilaa dhowr iyo labaatankeeda in cagaf lagu dhaxarko haddii Ilaahay ka dhigo ka Cabdillaahi Warsame in adeer waan helay lacagtii waan helay wataaqada reygu wareejisay adigiyo meelaha aad ka soo qaaday gabdhaha aad ka soo qaaday ragga aad ka soo qaadayba Ilaahay wax khayr laha siiyo. Shan gabdhood oo Zeynab Xasan Xawaale ay ku jirto oo iyadu lacagta ku qornayd way soo gaadhay shan boqol oo dollar. Zeynab Xasan Xawaale ku qorayd Holland way soo gaadhay adeer riyaal. Dhanka kale Sultan Afshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta gobolka awdal ayaa maanta deeq xoolo noolah waxa uu guddoonsiiyey maamulka cusbitaalka Aadan Faarax Abraar ee magaalada Boorama iyo xabsiga dhexe ee gobolka awdal waxaana deeqdan xoolaha noolah loogu talagalay sidii maalinta ciidda carafo loogu qali lahaa bukaanada ku jira cusbitaalkaasi iyo maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxa weeyaan halkan waxaan keenay aadhi nin muxsin oo ma garanaysaa uu bixiyey xoolo uu bixiyey oo deeqa oo uu jeelka iyo dhakhtarka waa 18 neef halkan ninkaasi magacayga sheegin uu yidhi dar Ilaahay buu la baxay 10 waxaa leh jeelka 8 waxaa leh dhakhtarka TV-da iyaga kale ee maskaxda dhibirka ayaa leh. Aniga oo atli xiyeenka xabsiga Boorama ahaan Axmed Nuur Cadar waxaan halkan kula wareegay 10 neef oo ari ah oon kala wareegay Sultan Abshir loogu talagalay maxaabiista iyo ayaa ciidanka ayna Sultan Abshir Maxamed Ducaale oo noo keenay arigii ugu horeeyay oo maalinta carafa ah aad iyo aad ayaan ugu gudoomeynaa. Cabdi Fataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.